waxaan halkan maanta ugu yeedheen inaan ka hadlo arrintii guddida ansixinta ururada asxaabta qaranka. Guddidaas waxaa la magacaabay 29 bishii 1 2020 ilaa haddana waxay weli lama ansixin shaqada inaan ma bilaabin. Khudbadii madaxweynaha shalay tole waxaa ku jirtay in labadii doorashoba la qabanayo, doorashooyin lama qaban karo haddaan shaqada taalla ee qabyada aan la dhammaystirin. Muddadii xisbadu bilaabmayeen waa la gaadhay, waqtina waa la soo dhaafay. Xisbada waxa ay bilaabmayaan 6 bilood mudaxiladka taaranku xisbada 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor bilaabmaysa maalinta liisanka la siiyo xisbada. Macnaha muddada 6 bilooda ee xisbada waxay bilaabmayaan wax ka bilaabmayna maalinta liisanka la siiyo xisbada. Marka mudaxiladka xisbada wuxuu noqonayaa muddada xisbiyada diyaargarowga xisbada waxay noqonayaan 8 bilood. 2 bilood oo ka horeysa oo la diiwaangelinayo asxaabta oo 6 bilood ka horeysa ayaa amniga ka baxay meesha, oo bishii 4-aad iyo bishii 5-aad oo amniga dhamaada. Taas waxay sababaysaa waqtigii inuu sii riixmo oo doorashadii madaxtooyada la gaadho, tii xisbiyada la gaadho, tii guurtida la gaadho, wixiiba markaa inay sidu dhacaan baa meesha ka soo baxaysa. Baarlamaankuna weli may ansixin xubnihii loo magacaabay ee guddida ururada iyo asxaabta qaranka. Golay horyaalaan sidaan maqlayna, ajendaha 5-aad ayaa laga dhigay in ansixintii xubnahaas. Ajendahaas oo qaadan kara waqti, haddii doona baarlamaanku fasax ka geli karaan muddo soo socota. Arrimahaas oo dhan waxay sababayaan in wixiiba doorashooyinkii dhammaan isku dul dhacaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa golayaasha qaranka, wakiilada, madaxweynaha in shaqada taalla la dhammaystiro, sababtoo ah komishankii baa khilaaf ku jira. Muddadii diiwaangelinta la gaadhay oo doorasho kasta 6 bilood ka hor baa diiwaangelinta ururadu diiwaangelinta dadweynuhu bilaabmaysa. Diiwaangelintina waa la taagan yahay, komishankiina weli khilaaf baa ka taagan. Caqabadahaasoo dhan waxay sababayaan in laisla gaadho xilligii doorashooyinka la qabanayay. Dastuurku qabasho la-aanta shaqo u taalla hay-ad qaran wuxuu ka dhigay waajibaad darro ama mas-uuliyad darro. Hay-ad waliba waa inay shaqadeeda ay sii qabsato inta aan la gaadhin muddada doorashada, si hawshii ay u hagaagto oo iyadoo wax walba dhammaystirin loo gaadho waqtigii doorashada la qabanayay. Waxaan mar labaad golaha wakiilada ka codsanaa in la ansixiyo guddidii diiwaangelinta ururada oo waqtigeedii taagan yahay. Anagu maadaama aan ka mid nahay dadka daneeya ururada, aanba raba inaan ururada ku dhawaaqayba, waxaanu cod dheer iyo ku gaabanba ugu sheegaynaa in waqtigii la ansixin lahaa guddida asxaabta qaranka la gaadhay, lana soo dhaafay oo 2 bilood oo khasaari halkaa naga lumeen, stiil aanan hayn meel aanu iska diiwaangelino oo aanu ku qaadano liisamadii ku meelgaarka ah. Waxaanu codsanaynaa sidaa darteed in la ansixiyo guddida.